السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي القروح بدن كسو هذا فيديو عصب سناك عافيماد oo gurigaaga ina laga weyn mar walba hooyada isticmaasho caruurteeda siisato oo kala araga insha Allah noo diyaarin doona videoga insha Allah like noo saar noo share garee waa mahadsantiin sida quruxda badan insha Allah video ay u share gareynaysan inta in ka badan waa idin rajeenayaa habliga quruxda badan kusoo dhawaada snack caafimaad oo mar walba muhiim inoo ah snackan wuxuu u wanaagsan yahay wadna xanuunka hadii aad qabto lafa xanuun hadii mar walba aad tahay dadka daalan dadka stresska qabo ama hurdo fiican hurdin madax xanuun saaid hadii qabtid intaba insha Allah wuu ka caawin doonaa marka waxa u baahan tahay loosas kala duwan wixii markaas loos haysatid insha Allah aniga waxa isticmaali doonaa walnut iyo waxaan kale isticmaali doonaa miraha bocorka marka kaasa pumpkin seed marka ay waxaan isticmaali doonaa borderka nutrition iyo timir afartaas shay isticmaali doonaa waxa shanaad iga waa macsaro hadii macsarada aad jecleen leaf oil ku bedelan kartaa ama saliid qumbo laakiin muhiim ay ku tahay ilmahaaga appetite-kooda haduu lunsan yahay miisaankooda sidoo kale oo miisaan lahayn mar walba ilmahaaga skin-kooda uu qallan yahay intaan u sameey insha Allah ilmaha waxay noqon doonaan ilmo appetite leh inuu miisaankooda qurux noqdo jirkoodan insha Allah dhalaal qurux badan oo glowing inay yeeshaan biidnillaahi kareem insha Allah marka snackan aad la diyaarino waxa u baahan tahay timirta dhaxda waxa ka bixinaysaa lafta kadib qaabka u diyaarina dhamaan insha Allah videoga isku gudbin si tartiib insha Allah u fiirso waa snack kala araga ku dhahay casriya ilmo siisan kartaa subaxda morning-kan ilmaha inta quraac siinin waa ku bilaabi kartaa kadib quraacdooda waa siisan kartaa kala arag appetite xumo iyo miisaanka ilmaha lunsan inta waa kareysa doonta hooyo hadaa oo nuujin ku jirtid ayadana way ku caawinaysaa insha Allah laf garaac saaidada qabtid caajis insha Allah inta waa ka caawin doona snackan wuxuu kale u fiican yahay jirka sunta ka saaraya hableey quruxda badan wuxuu u fiican yahay caloosha bakteeriyada ilmahaaga haday qabaan insha Allah waa ka caawin doona marka insha Allah soo dhawaad qaybta hore waxa u diyaarin doona ilmaha borderkan waxa la sii karaa ilmaha xasaasiyada qabo hableey quruxda badan ilmaha hadii xasaasiyad qabin ee xasaasiyad labadaba ku isticmaali karaan la gaar wuxuu u sii yahay ilmaha xasaasiyada qabo hadii ilmaha xasaasiyad qabin midka kale oo high protein ka heli doonta marka insha Allah soo dhawaad caruurta u diyaarin doona ilmahaada haduu appetite-kooda oo lunsan yahay subaxda hore 3 xabba yaa la siin karaa sanad iyo wixii ka weyn cunuga 8 bilood jirta waa siisan kartaa laakiin waxa u diyaarinaa sanad iyo wixii ka weyn marka dhaxdeesa waxa ugu soo shubeysaa borderka nutrition-ka oo u gaarka ahay ilmaha xasaasiyada qabay kadib wax yar macsarada kama badinaysid maadaama timir ay tahay waxaan ku darna border ay tahay wax qalalana meesha ka soo baxay marka macsarada wax yar waa ugu dhibcineena si ay u qoydo wax yar oo jilicsan timirta marka hore timirta jilicsan isticmaal timir adag isticmaal marka hore marka waa kaas habliyo quruxda badan sidaas ku soo wadi doona ina ka heli doontaan rajeynaya videogaas insha Allah like fara badan aad saari doontaan hooyo walba insha Allah inay ka faa'iido aad jeceshahay qaybta comment-ka insha Allah ugu qor hadii hore ilmaha u sameysay oo mar walba timir sidaan u diyaarisid ma sha Allah tabarakallah mar walba ha ka caajisin ilmaha kula kornaysa fitamiino fara badan ay ka helayaan calcium fara badan ay ka helayaan protein ay ka helayaan marka insha Allah ilmaha muhiim u tahay qaasatan borderka nutrition siisa ilmahaaga appetite xumo waa kareysan doonta iyo miisaan ilmahaaga ee lahayn ama miisaankooda oo kordheenin si fudud ilmahaaga miisaan kordhi waxyaabaha dabiiciga siiso ما شاء الله تبارك الله مع سردي يبادرك يتمرت مركز كسر درنا سدا سقف وحرحرنا وقفي عننا عنقة أنت تصيل هاد حبت تمر أدو سيسدا كاجا عافي مات بدن يبادرك نوتريشن سكوترتي بادر نوتريشن قاب فر بدن على استعمال كرا عانها إلمها أقدر سنكرتا waxaa kale ugu dari kartaa cabitaanada cuntada u raacsiisan kartaa sida laako kale ugu darsan kartaa kor saan oo kale timirta ugu diyaarin kartaa qaab fara badan loo sameeyaa habliga quruxda badan marka insha Allah gabdhiga quruxda badan ka faa'iideysta timirta marka ilmi u soo diyaarisa quruxda badan ee ku soo baxday cunug walba saddexdiisa xabo oo cunaya subax markuu hurdada ka soo kaco kadib quraacdiisa u diyaarsanaysaa cunugayga wax ma qaadanayo cunugayga appetite-kiisa cunugayga sharoobo waa ka daalay إن شاء الله أنت أصمعي عنقا شربوا كمار مدونا مرة أمو وناكسنا شربوا فيتامين كلمة لسينا مرة وحيابها الدبيعية أبتدك إن لو فرع وناكسن مركا هادو كسوشو وحير أو معسرة أو قدرة سيدي أيضا السائد وسيجي العضو وإلمهانا وحير رجل عصنا يجعليهين وين أفي عن تاعي لفهاد ilmahaaga inay kursan yahay hadaa jeceshahay timir iyo macsaro iyo border nutrition ugu dadaal ilmaha waxay noqon doonaa ilmo ma sha Allah tabarakallah lafaha ka korsan maskaxda ka korsan oo kala argo skin-kooda dhalaal oo qurux badan ku yeeshaan biidnillaahi kareem caruurtii markaan sidaas ugu dhameeyay naftaada adiga ha iloobin mar walba hooyada muhiim ay tahay inay isticmaasho waxyaabaha fitamiiniska ay ka helayso mar walba muhiim ku tahay
hadda pumpkin seed waaye hablihii quruxda badan ama miraha oo bocorka. waxaa kaloo isticmaalnaa walnut, asigana wuxuu u wanaagsan yahay inuu jirkaaga faa'iido fara badan aa ka heshid, vitamina ka buuxo, maadada calciumka ka buuxdo 28% ku jirto. laf garaac hadaa qabtid ama cudurka ku dhaco lafaha arthritis la dhahayo aa qabtid, insha Allah wuu ku caawin doonaa. caloosha ilmaha mar walba bakteeriyada haday qabaan ugu dadaal. sokortoo kale type 2 oo kale hadaa qabtid waa ku caawin doonaa, insha Allah wuu wanaagsan yahay. wuxuu kaloo ka qayb qaataa functionka oo shaqada maskaxda uu caawiyaa 100%. insha Allah xusuustaada haday yartaa ama ilmaha xusuustooda oo yartahay, insha Allah ugu dadaal. wellnesskan ma sha Allah tabarakallah faa'iido fara badan u leeyahay bini'aadanka. waa nutrition dhameystiran, mar walba inuu qofka isticmaalo gurigaaga laga weynin waayo hablihii quruxda badan. wuxuu kaloo habla ugu sii fiican yahay kansarka ku dhaco bristiga ama naasaha ku dhaco, wuu u wanaagsan yahay hooyada inay mar walba isticmaasho, qaasatan maalin walba inaa isticmaashid. marka kaligiis macaan ma laha, sokorta ku jirto 1% waaye. marka waxyaaba macaan inaa ku sabiibka oo kale, timirta oo kale, insha Allah qaabkan hadaa jeceshahay ما شاء الله تبارك الله سمع معانا وعوني دونتا. هذه كليجس انت عنتي قاعدة ويسي سيدان قضياش اللوسس كان ما شاء الله تبارك الله بقول كيلو سكرتو ده هالواي. مرك ما دام سكر سومال هدانا هنا واحد سكر سائد جعلنا وحيابا سكرت فربضا ما فيعنا. marka insha inta faa'iido uu leeyahay oo jirka uu leeyahay ka wanaagsan. marka timira ku macaansanina, timirtan iskama badinaay maadaama aan rabo faa'iidadiisa inuu saaid ah helo. timirta dabka soo saar, dab hoos soo saaraysa wax yar macsaro. waxaan rabaa timirta inay milanto ama jileec noqoto ayadana isqabsato, kadib ku dari doonaa loosaska. ma sha Allah tabarakallah wax yar oo macaan badan waa hablihii quruxda badan. casriya ka dhigan kartaa, barqadii oo kala isticmaali kartaa, 2 xabo maalinta ka cuntid oo biyaha cabtid, jirkaaga sunto kaaga saaraya, fiitamiino fara badan ka helaysaa. inflammationka oo lafaha oo kale hadaa qabtid waa ogareysa doontaa, lafa garaac, hurdo yari, stress, inta insha Allah wuu ka caawin doonaa. maalin isticmaal fiitamiino fara badan ka helaysaa, fiber fara badan ku jiro, maadada magnesiumka ku badan, calciumka sidoo kale. marka insha Allah waxaa kale ka buuxo wellnesskan omega 3 fatty acid, insha Allah mar walba joogtay muhiim ku yahay, qaasatan hooyada xaamilada ayadana uu caawinaya, wuxuu u wanaagsan yahay ayada iyo caruurteedaba. marka insha Allah ku dadaala. waxaa kale ku jiro fitamiinka B6 B9, mar walba hooyada muhiim u yahay, iyo folic acidka. mar walba insha Allah isticmaal. sidaan u diyaarso hadii caadi ah u dhadhamisay keel weys dhadhankiisa, sidaan u diyaarso waa sida ugu macaan oo qof kasta uu qaadan karo. oo ma sha Allah tabarakallah. marka waa kaas hablii quruxda badan. lafa garaac hadaa qabtid waa kareysa doontaa, marka koowaad ay isticmaasha arki doontaa hurdadaada habeenkii hadii ay buuqbuuqa ku tahay ama dadka madaxooda oo saaid u nasan aad tahay, hurdo caafimaad qabta insha Allah heli doontaa. wuxuu qayb qaataa maskaxdu caawiyaa, faa'iido fara badan u leeyahay. ilmaha xusuustooda haday yartahay ama adi aad tahay dadka xusuustooda lunto ama mar walba waxyaabo inay soo xasuustaan fududeen, isticmaal. wuxuu u wanaagsan yahay xusuusta. sidaan u diyaarso ma sha Allah tabarakallah gurigaaga yaa laga weyni, saaxiib ka dhigo insha Allah biidnillahil kariim. waa fitamiin plus fiber wax walba oo u baahan tahay jirkaaga ka helaa. waa nutrition dhameystiran hablihii quruxda badan. mar walba isticmaal. waa sun saare hablihii quruxda badan. marka sidaana u soo diyaarin doonaa hablihii quruxda badan. dabka waa dab hoose, markay timirta isqabsadaan kadib waa kuuskuusanayna. maalin kasta 2 xab isticmaal, halkaaga xab isticmaal. kala arga ku dhaca adigii galgoos xanuun, daal fara badan, habeenka daasic subaxda sariirta ay ka day kar inta waa ogareysa doontaa insha Allah. faa'iido fara badan uu leeyahay hablihii quruxda badan. insha Allah ka faa'iideysta. mar walba waxyaabo faa'iido leh inaan soo gudbiyo jeclaa idinkana like insha Allah si fiican u saara, share garee hooy walba insha Allah qaybta commentiga ugu qor. mar walba nuujina ku jira, caanaha naaskayga way yar yihiin. insha Allah videogan qaas ku yahay hadaa nuujin ku jirtid, hadaa xaamilo tahay, hadii hooy nafteeda jecel tahay, skinka wuxuu siinayaa glowing oo qurux badan. ما شاء الله تبارك الله. jirka wax laga cuno iyo wax la marsado inta skin ku qurxiya. marka insha Allah gudaha jirkaaga ina ka nadiifiso, sunta ay ka saartaa qurux badan, sida u heshid skin qurux badan. jirkaaga hadoo nabar ku soo baxo ama marka dadka is cuno kala aad tahay uu ka caawinaya. marka insha Allah isticmaal. sidaana u soo diyaarsadaa hablihii quruxda badan. maalin ba halkaad xab isticmaal, 2 xab waa isticmaali kartaa. kala araga wax yar oo macaan badan waa oo caafimaad ah
oo wax sokorna ku jirin, sokor dabiici oo laga helayo timirta maahana wax sokor kuma jiro. Sabiib oo kale miisaanka inuu saaid kugu kordhaa jeceshahay waa ku darsan kartaa, laakiin dadka macaanka mar walba in la iska yareeyaa fiican. timirta sidaas ugu yareeyay maadaama faa'iido fara badan uu leeyahay munqasiid iyo wellnesska. maasha Allah tabaaraka sidaas qurux badan kusoo baxay markaan soo diyaariyay hablihi qurux badan nutrition dhameystiran waaye. muuqaalka intaad soo gaarto waa kaa mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.